shacabka ku nool deegaanka ada masajida ee dacda galbeedka wajeer ayaa waxa ay ka warbixiyeen abaaraha iyo oonka daran ee ka jira deegaankaasi waxa ay inoo sheegeen in abaaraha dartood iska dhaafay dunyadii ay dadkii u wayeen biyo ay cabaan xilli lagu guda jiro bisha ramadaan waxa la yiraahdaa cabdullaahi cabdi xaafadan buula qasaban anina ayaan ku noolahay meel kale hadda kamaanaan imaadin sida aad sheegay abaarta aad inoo saameysay soo wax garateen ma xoolihii waa wada xaraysan yihiin dowladda aad aad bay ay xagaynaya ugu gaabisay soo wax garate ma waxaan dooroni iyo wax kaleba xoolihii waxay u baahan yihiin wax walba gargaar in la helo biyo iyo raashin deg deg ah inay nagu soo caawiyaan soo wax garate ma annaga horto xagga dowladda aad bay dhibaato ee noogu haysataa wax caawimaad liiraahdo oon ku haysano malaha maalintiis wax rabiya ugu dambaysa meeshaan oos imaado ninka imbiga ka awajar was soo wax garate ma caawimaad kale iska badaa xaggiis nin la arkaa mugta caaw waa dhibkaadaba arkaa soo ma maalintiis wax raadinaya bartiisa noogu dambaysa xoolihii saasay noogu xariisan yihiin dadkina adduunka haddi la joogo kulley baas aragteen aan u malaynaa wax la soo qaado intaas iida ah yaa dhibkayna iyo baahidayna xoolihii oo inoo wada xaraysan oo wax la siiyana la ih intaas aan idiin sheegi aadan cabdullaahi xasan ee waxaan deganay xaafaddan xaafadda magaceeda waxa waaye aaday masaajidaa gaar ahaan buulo qasab yaan jeemanka ahay weli waxaan rabaa dowladda inaan tuso loodan iyo xareysan waxaa aragta bal shantan sana saan ay ugu xareysan yihiin loodan wixii dhintay wixii had isoo haray waa intaa waxaan leeyahay ma ka warqabtaa iyada dowladda uma malaynaya inay ka warqabto laabirina waxaa imaan doonta inay annaga ayagoo kuri doona ay imaan doonaan anaa inta insha allah bilillaahi alkariim mishmaa qallosh waxaan u sheegaa bal ha arko horta waxaan dhibka meeshaan ka jira waa seemigusi meeshaan oo isaga ka yahay imbi laakiin weli ma arkin soo socda hal mareen weligaa inooma imaanay saasaas haddana hadda kuri ku rabaa wax soconaay maa wax aboodka cadi masaajidaan fadhiyaa buulo qasab ee odiga iyo magaaladaan nahay dhowaanahan bahal abaar la yiri aas ilaahay aas nagu soo furay tii sano hore saan sano usugeyne sanada iyadeed waan waayne hadda haddana tu kale kow la dhahay xoolihii sidiiya raashinka ay u gadanay raashinka sixir barraa dhacay waaba lagu waay magaalada waa laga waay wax xoolihii la siiya aalalay xoolihii wax xariisiyo duur waxay kusoo qaadayiin malaha horta midda raashinkii aan nooga daran midda biyahana waa jirtaa oo mana arada ka jira mashiimihii waa un laqodaa ku walba hay socoto baa imaada mashiine qodi mashiin dib marka afka ayuu ka xiri waa iskaga tegey oonkaasna waan hayaa madda iyada ee horta dhibkeeda ay leedahay meeshan locationkan aadi masaajida wajar wasi nimaa kasoo gala oo sanad kastaba waxaan rabaa kuru dhaha oo imbi kasoo gala ninkaasa maalinkiiaas kuruha raba oo iskeetiga aas fuula unbaa u nooga dambeyne saacaddaa ilaa ma hayn intay shanta sano hadda soo dhammaatay ninkaas maalinkoo ma arkin waxaas noo gala iska dhaafi dhibka aas nagu haya dhib yarba maakaas ugu dambeyn mas-uuliyiin samafalayaasha iyo ganacsatada ayaa lagu baaqay inay halkaasi biyo iyo baad gaarsiiyaan dowladda waxaan ku codsanaynaa raashin deg deg a iyo biyo wax walba inay nagu soo caawis intaasaan karabnoaa jira dowladda waxaan ka codsanaynaa dadka iyo dunyadii hadda waaba dhammaan hayaan xagga ilaahay kama dhammaan hayaan laa xaggaayn waa ka dhiman hayaan inayna soo gargaaraan raashiin noqotaa biyo noqotaa xoolihii waa xariisiya waa dhammaan hayaan inayna soo gaaraan rabnaa wasalaamu calaykum saasaas haddana hadda kuri ku rabaa wax soconaay maa waxaas dowladdu waxaan leeyihi masaacidaan ka rabnaa cooska xoolaha la siinaya noo keenta xoolihaana gaajo nooga dhammaan haya dadkana waa ku dhowyi ilaahay baa wax caawiyey abaartani daba dheeraata ayaa saameyn baaxdaleh u geysatay dadka iyo dunyada intaba cabdullaahi maxamed amiin kulmi f m ismaamulka wajeer